kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad ku sugan tihiin. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii dhabka hadal. Qaybtan hadduura beedma waxaynu ku eegi doonaa dagaalo ka socda deegaanada canfarta, sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya oo ku hanjabay inay bilaabi doonaan wejiga labaad ee dagaalada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa caqabadaha ku horgudban wadahadallada la filayo in dhowaan ay dhex maraan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF. waxay la eegi doonaa ilka cas soo dhowo. Marka hore waa maasan tahay Maxamed Xuseen Cabdiwahaab Hadiraawe. Daawadayaashana meel kasta oo ay naga daawanayaan waan salaamaynaa. Itoobiya haddii aanu fiirino oo muddooyinkii u dambeeyey ama sanad iyo bilooyin aan in badan ka hadalay dagaalka waqooyiga Itoobiya welina uu ka socdo oo aysan jirin wax sansaan aha oo uu ku qaboobayo ama uu ku dhammaanayo ama uu ku joogsanayo. Meelaha hadda dagaalada ugu culus ay ka socdaan waxaa ka mid ahaa gobolka canfarta ama waqooyiga gobolka canfarta ee dalkaas Itoobiya oo TPLF ay isbuucyo ka hor weerar culus ay ku soo qaaday, maadaama labadan maamul ee canfarta iyo Tigreega ay wadaagaan xad, ayna jiraan deegaano muran uu ka dhexeeyo oo ay ku muransan yihiin oo xadka ku yaalla ay wadaagaan. Soonka labaad ee gobolkaasi ee canfarta gaar ahaan waqooyiga ayaa dagaal culus ay ku qaadeen. Horey baan uga warranay dhowr jeer, waxaa jira deegaano hadda dagaalka ugu culus uu ka socdo ee gobolka canfarta, waxaana ka mid ahaa dagaalka ugu culus meelaha uu ka socdo deegaan lagu magacaabo Beerhaale, Konooba, Baraxle iyo deegaano kale. Ku dhawaad 300,000 oo canfar ah ayaa ka barakacday ama ka qaxday deegaanada ay colaadu ka taagan tahay, ay ku dagaalamayaan dhinacyada isku haya dagaalka waqooyiga Itoobiya. Waxaa jira baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo dhinacyada dagaalamaya oo ku aadan in dagaalkan ay joojiyaan oo la qaboojiyo, maadaama la doonayo in dhinacyada Itoobiya isku haya ay wadahadal isugu yimaadaan, iyaguna ay qiraan inuu jiro wadahadal ay dhinacyadan u dhexeeya oo la doonayo in dagaalka lagu qaboojiyo. Marka dhinacna wadahadal bay dhinacyadu sheegayaan inuu socdo, oo hogaamiyaha TPLF sidaan warineyba uu ku sheegay in ay jiraan horumaro laga sameeyey. Dhinacna waxaa ka socda dagaalo culus oo dhinacyada waqooyiga Itoobiya ku dagaalamaya dhex maraya. Dad badan waxay isweydiinayaan sidee la isugu keeni doonaa ama ay isu qabanaysaa wadahadal iyada oo dagaalkii uu socdo. Marka wadahadal iyo dagaalkii oo socda xaggee marka xal laga helaya, dad badan ay isweydiinayaan. Caqabado badanna waa iska jiraan, wadahadalladana marnaba meel dhalma noqon karaan ama ma noqon doonaan iyada oo dagaaladan ay socdaan. Gobolka canfarta waqooyigiisana waxa uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay meelaha hadda ugu daran ee TPLF ay dagaalka culus oo jihooyin badan leh ay ku qaaday, oo 30 goobood maaragtay jihooyin ku dhow ayay dagaalka ku qaaday. Waana meelaha hadda ugu adag ee dagaalka uu ka socdo. TPLF weerarkan ay hadda soo qaaday waxa uu yimid iyada oo muddooyinka u dambeeyey dadka qaar ay u arkayeen in colaadii waqooyiga Itoobiya ee sanadka iyo bilooyinka socotay ay xoogaa soo yar qoobayso oo ay hoos u soo ama hoos u dhacday, oo laga rajo qabay in dagaalka xitaa uu istaago oo wadahadal wax lagu xaliyo. Tani marka waxay meesha ka saartay rajadii ay dad badan qabeen ee ahayn dagaalkani uu istaago ama wadahadal lagu dhameeyo. Marka dhinacna wadahadal bay sheeganayaan dhinacyadu, dhinacna dagaalkii waa uu socdaa oo meelo kala duwan dee oo shalayba aan sheegnay ayuu ka socdaa. Lama oga sida uu wax ku dhammaan doono. Dadka qaarna waxay ka muujinayaan rajo xumo in wadahadal iyo heshiis la galo, inkastoo dhinacyada ay ku daaleen dagaalka, haddana dhan walba wuxuu doonayaa in uu muujiyo in weli uu awood leeyahay oo uu dagaalami karo. Oo waxa weeye dhinacba dhinaca kale ayuu waxa weeye ku eedeynayaa in isaga uu colaadda uu horinayo. Marka mid walba wuxuu doonayaa wadahadal haddii la yidhaahdo inuu isagu gacanta sare yeesho oo uu guul meesha uu la yimaado iyo isagoo dhul badan gacanta ku haya, iyadoon la kala adkaanin in meesha la isugu yimaado, ayay dad badan waxa weeye ku talinayaan oo ay u arkaan inuu xalku yahay in wadahadal wax lagu xaliyo oo dagaal aan wax lagu xalin karin. Labada dhinacna waxa ay doonayaan in mid waliba uu guul meesha uu la yimaado. Marka waa nin qab weyn iyo nin aan maarata u qabin weeyaan dhinacyada Itoobiya ku dagaalamaya. Marka xaalku hadda waa dhinac dagaal uu ka socdo iyo dhinac maarata wadahadalla ay ka socdaan, laakiin aan la ogeyn sida uu wax ku dambeyn doono.
هجاك إلقى عصوا ما صدتها إن ملا أوران كرا فرح كواد إيه وده هذا لذا ممكن نقوم دونا ما لك إلا بدل إن عي كل واقع نحب جوجل سدا موقتا دتكو أيو أركان حلك كريهة وإن وده هذا الهدية إن نقطة مركه هرة علاد الجوجيا وحب جوجل إن عيضة أي كل واقع وديجان هذا لك لها يستو ليسوع ليه أرنع والبو وكبر حرولك يسوي وصل لهين أو كعنتها كهيو حبضنا جذهان بالجوجيو نبضنا أي كذا قنقشو وحكلو ضدك قرحتها أيو أركان حلك إن ما دام نعيدنا يسكت دالين تاركنا أي جوجيو وعيين إن لو بهن يهاي كعنت دحات أو سوكل دحقشة يو أيضا نود العلنا أو لك دحديو لبضنا دلع سحبض أي جوجيان ما دام هدي يجي كلي أي نقطة أي سن معقول هين إن حبض أي جوجيان وحب جوجين أي كذا واقان وكذن ولا هذا لسوي ما ده توب بينا وحمد إن هذا أي سندونين إن فرجلين سدحات أما قعان سدحات أي صار لحقشة بنعيدن توب بيا كده قال ما يأكل لحقشة وحوي عيدنا ولا أن لا توب بيا لقي ما دام أي كوفة أنا جتني تاي دولة فعوي دولة أود بدن عيدن بدن له هذا إن عيدن لقيه يضو وحوي وحوي أركتا إن أي كوفة شلنتي دقالك وقوي إثيوبيا إن أي حاليان أو أي مارا أي أهلان دلالك يدرس كسي سوماليا وكالتي اللي باتوني كالدعان إثيوبيا لبتك قيبك عيد عيدان كذا إن سوماليا نبدا لالين لوغيو كوات نبدا لالين تاس عن قيبك هين أي بكسوين هين أي ساس سوماليا حتى أي تايو كلا أي نقندون تا أما سيدي سوماليا أي بربرك كدب لباتوني كدا أي كدب عيدا مبضن لوغيو ولين أي وجوغان kuwaasi oo Afrika ka socdo oo nabad ilaalinaya ayay Ethiopia in ay noqoto ayay diidantahay maadaama ay ku faana jirtay in dowlad awood badan oo qarni badan ama sanado badan soo jirtay ay ahayd dadka qaar marka qaba in loo baahan yahay in maadaama dhinacyada ay heshiin waayeen dagaalkina ay joojin waayeen wada hadalkina wali uu yahay mid aan mira dhaleynin in loo baahan yahay gacan saddexaad oo waxa weeye kala dhaxgasho dhinacyadan iya in la kala dhaxdhigo ciidan nabad ilaalin laha laakiin Ethiopia marnaba raali kama noqon doonto arintaasii waxa ay u aragtaa mid qaranimadeeda iyo madaxbanaanideeda ee lidi ku aha oo aan marnaba aysan aqbalaynin iyagu inay heshiiyaan oo xabadojin ay sameeyaan dhinacyadan kadibna wada hadal toos ah lagu dagaalo oo wada hadal arinta lagu xaliyana aad bay u adag tahay oo waa kala aamin baxeen marka xaaladda Ethiopia marka la fiiriyo waxa moodaa in ay tahay oo jujug meeshaada joog oo wax ka soo naasacad aysan jirin inkastoo dhinacyadu ay isku daaleen oo ay mid waliba uu doonayo hadda in colaadan meeshan looga tago oo colaadan la joojiyo oo nabad la gaaro haddana dhinac walba waxa weeye ma raba isaga in loo arko in laga guuleystay marka haddii dhinac walba uu doonayo in guul uu meeska hadalka la tago taasina waxa weeye waa caqabad kale oo wada hadalada iyo in nabad laga gaaro waqooyiga Ethiopia colaadiisa haysatawi marka buran ugaan doona halka uu wax ku dhamaado laakiin xaaladda Ethiopia ma sahlana in nabad iyo waanwaan iyo wada hadal iyo miisa korkiisa wax lagu xaliyo inkastoo dhinacyada ay isku daaleen haddana halka ay kala joogan iyo shuruudaha iyo qabkooda iyo dhinac walba sida uu u doonayo in loo arko in laga guuleystay oo uu doonayo inuu isagu noqdo waxa weeye midka miiska wada hadalka ku gacan sareeya ayaa ah dhibaatooyinka keenaysa in aan xal laga gaarin colaadda وقويك تركز هيك إن شلي وحن داوديش وشجني إن تلي إن تيبي لفوق جميع هذا وشجعي إن وده هذا لو بلاودي يجي دولة ده سيدو كله هرب وحن وشجني إن حبنا كتسن دولة ده حي سيدو كله شجعي وده هذا لا ضعسي إن ما أنتوا حليا تليها وجود إذا ماذا درك إثيوبيا وحوكو هنجبي إن بلاودي دونا مقاد دونا وجيك لبعض دجالك وجيك لبعض دجالك محيون وقوم كرا هذا كاسم حلو فسرن كرا tani markii dagaalku uu bilowday waxa soo badanay kala hadalka dawladda ra'iisul wasaaruhu waa hadal buu sheegaa taliyaasha ciidamadan iyagana hadalka duwan ayay sheegaan marka ra'iisul wasaaruhu uu nabad iyo wada hadal uu ku baaqayo taliyaasha ciidamada waxay ku baaqaan oo ay ku hanjabaan dagaal hadda taliyihii military ee dalka Ethiopia Burhanu Julla ayaa hadlay waxa uu yiri wajigii koobaad ee dagaalka guul ayuu ku soo dhamaaday waxaan hadda u diyaar garoobayna wajigii labaad ee dagaalka dad badan waxay isweydiinayaan sababta taliyihii military Ethiopia uu saas u leeyahay halka ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed isbuuc ka hor uu sheegay in wada hadal ay la galiyaan Tigrayga si colaadda loo xaliyo
شاي سيدو كلا وحان وريني إن هجاميها تي بيلف أو يري وهذا بعد دولة الناس عضة هرمان بعد اللجس مهي وحنا أركض دونا أما أن إيجينا أما أن كسوينا أما أن سوينا بل نتيجة إيقاب كأي أمنا دلان ولا هذا الله سعضة إن كستو سيدا عن شجنة ولا هذا الله هل كأي كدة عن إيقاب كأي ودة عن يا سيدا أي حس عضان يعدد على هذه الناس أي سن شجنة إن كستو ميدو أفريقيا وآد وهاولنا أرنتن وإرجي وحصاري إن marka waxa iskhilaafay marka wada hadalada ay dhinacyada ay ku baaqayaan iyo hanjabaadaha dagaalka waxaan soo kala shalay sheegney inuu gaamiyaha tiberfidkiisa uu sheegay waxaan diyaar u nahay in dagaalka aan sii wadno hadii cun qabateynta iyo godoominta laga qaad waayo gobolka tigreega dagaalkan dhinac kale ay naga deyn waayaan isagu dhinac wada hadal inuu socdo ayuu sheegay dhinacna wuxuu ku hanjabay dagaalka inay diyaar u yihiin oo ay sii wadayaan haddana taliyaha militariga Ethiopia ayaa waxa uu leeyahay wajiga koowaad ee dagaalka guulbu ku soo dhaamaday waxaana bilaabayna hadda oo aan u diyaar garoobayna wajigii labaad ee dagaalka marka waa hadallo isburinaya way dhinaca wada hadal bay naayadu inay diyaar u yihiin ay sheegayaan dhinacna waxa way waxay ku hanjabayaan dagaal iyo in la sii wado halganka qoyiga Ethiopia ee dhinacyadan u dhaxeeya marka waa hadallo iskhilaafay waana hadallada loo arkay inay waliba caqabad ay ku yihiin wada hadallada iyo dadaalada lagu doonayo in waxa way miisa korkiisa lagu xaliyo walaad oo qoyiga Ethiopia hayaan ugu dambeyn hadii aan fiirino maxay yihiin caqabadaha wada hadalladani hortaagan labada dhinac markii la fiiriyo labada dhinac markii la fiiriyo caqabaduhu aad bay u badan yihiin oo in wada hadalladu ay noqdaan kuwa miro dhala oo xal loo helo walaad oo qoyiga Ethiopia oo miisa korkiisa dhinacyadan ay isugu yimaadaan oo la heshiiyo laguna kala laafa deegaanadii markii hore lagu kala sugnaa dagaalka intuu bilaabanin waxa way aad bay u badan yihiin caqabadaha haysta koow haddii aan dhagno waxa kamid aha waqooyiga Ethiopia waxa ku sugan ciidan Eritrean ciidanka Eritrea waxa la sheegaa in kasta dadka qaar ay u arkaan in iskaashi military oo u dhaxeeyay Abiy iyo Isaias Afwerki oo sabab u ahaa ciidanka Eritrea inay soo galaan markii dalka qoyiga Ethiopia uu bilowday haddana waxa jirta arrin kale oo taas ka duwan oo ah in ciidanka Eritrea iyaga oo leh rabitaan iyo qorshayaal u gooniya in ay si fasax la'aan ah ku soo galeen qoyiga Ethiopia maadaama ay jirto cadaawad u dhaxeysay Tigreega iyo Eritrea waxay ku sugan yihiin marka ciidanka Eritrea qaybo badan oo ku sugan qaybo badan oo kamid ah qoyiga dalka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigreega marka hadiiba ay dhacdo inay heshiiyaan Tigreega ama TPLF iyo Abiy Ahmed macquul ma tahay ama suuragal ma tahay ciidanka Eritrea in si sahlan ay uga baxaan gobolkaasi waa arin la isweydiinayo way waana adag tahay waxa kale oo jira in Isaias Afwerki marnaba uusan raali ka ahayn in la wada hadlo oo lala hadlo TPLF ama ay heshiiyaan taa wuxuu arkaa marka in cadaawada kala dhaxaysa TPLF aysan marnaba dhammaan doonin hadii TPLF lala heshiiyo isaga iyo Ahmaro marka waxay u arkaan xalka in nimankan ama laga takhluuso oo dagaalku u socdo ama colaadu ay saa isaga socoto ama hubka dhigis nimankan lagu sameeyo si aysan khatar ugu noqonin Eritrea iyo Ahmaro waxa kale uu sameeyay madaxweyne Eritrea in heshiis uu la galay canfarta oo idiris yihiin iyo Ahmaarada oo iyagana si la mida sida Eritrea oo kale cadaawad soo jireen iyo dhul ay ku maraysan yihiin oo kala dhaxeeya nimankan Tigreega marka marnaba xiriirkoodii waxay sii xoojiyeen xiriirka u dhexeeya Ahmaarada iyo canfarta iyo Eritrea oo saddexooduba colaad dhul iyo mid mar soo jireen ay kala dhaxeyso nimankan Tigreega markii ay soo baxeen wada hadalladan iyo dadaalada loogu jiro in miskorkiisa lagu xaliyo colaadda Ethiopia oo heshiis la galo TPLF ayaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu sameeyay in uu soo dhaweysto oo xiriir la yeesho Ahmaarada iyo canfarta oo uu dhaho cadaawadda kala dhaxaysa nimankan mid lamid ayaa idin kala dhaxaysa haddii lala heshiiyana nimankan khatar bay idinku yihiin sidaas si lamid anigana khatar bay igu yihiin mana kala fursan doonto in dagaalo marka ay naga dhaxdhacaan marka waa in aynaan marnaba qayb ka noqon heshiiska lala galiyo waana sababta hadda TPLF ay u aragto Ahmaarada iyo canfartaba in ay caqabad iyadana ku yihiin nabadooda iyo xasiloonida gobolka Tigreega iyo waxa weeye sababta ay dagaalada ay ugu qaaday halkan ama deegaanadan marka waa caqabadaha haysta weeye Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed in xal loo helo dagaalka waqooyiga Ethiopia kow ciidanka Eritrea halkaasii jooga talaabada uu qaaday safawarkii ee uu heshiiska iyo wadahadalada iyo xiriirka uu la yeeshay maamuladan canfarta iyo Ahmaarada lafteeda iyadana ka soo horjeeda in heshiis
لالقل أوان أوين مركي ليجي وهذا القرن بعلى قوانا يا يهجز بالالقل يا تكرج عم تجيب ألف وأي كان واقعين وقيلة أفكفرتين مدون يا مرك أرنت هسي مدام أيا كان أي علاج كلام حيسو لمن كان تكرجها وأيو أركان إنس النبض حوي يكون إنه الآن كرين لمن كان يجو أول لهدي هجيز لالقل أرماع قالت وين جوادها إذا عيد سجدين أيان هي إن مول ب وماشى كسر إن مركب هذا أي نقطة إن عكلا سنة وسن كسر إن ماشى إن وضد كلا حال كلوه ذكر أي تهي دقال أي نديار ويهين دقال ودنا أوليهين عقبضها نورن مركب الله في ريو وحد مدة إن أي آد وأضق تهي إن وضد هذا للاجلو إذا عيدا إن وضد هذا أي جران إذا عيدا وضد هذا كسر ونقضوا مد قول كل ما هذا مركب سك الصباح هاتي ولاد إثيوبيا قبل 20 نوفمبر لابد يكون يلا 20 كي ولين الصعوتة ضد بدن وشعبها اللي بعته يكسر قاعدي لأن عيادنا أي آد مارتي وقده قال لمن محمد دائن حل أما نبض اللي جاره هنا يذاك تحي عقبتها كل عيادنا وحكم بدها إن دولتي دحى ودي دي أي هاصل بعدي عيادنا كذي أي بربرين هوبكي أي وبربري islaamar kaana hadda awoodi ay ku soo hadhayba maamuladi marka waa caqabad kale oo dawladda haysta marka hadii u tii beelaf ay noqoto wada hadal la galo dawladdu inay kaashato oo ay ku qancisay wada hadaladaasi way ku qasban tahay maamulada maadaama awoodi hadda iyaga ay isugu soo hadhay iyaguna ay yihiin kuwa koobaad ee safka hor kaga jira difaaca waxa weeye laysaga difaacaya ama dagaalka lagu jiro kooxda tii beelaf caqabadahaasi kuwa kale oo badan oo isbiirsaday waxa mooda in ay adkeynayaan in wada hadal iyo wada xajood iyo nabad lagu xaliyo culada waqooyiga Itoobiya ka taagan hagaag dawd yaal ilkacsi aad ayuu mahadsan yahay qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabeynayna intaan dib u kulmi doono waxaan idin kaga tageyna sidaasi nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.